السلام عليكم أصحابتي وحري أصحابتي وصبرت أقولي يقبل ما يرجع الله أنتين مرة وما تنتين أبالكين مجودي كردم ما أنتين بقولي يقبل ما يدن ليا أرتصاك إهلسون غير الله سي إهلسون وأدعي يدك مصلحة دميش أسكاكين والله وأدعي وحن وأدعي إلهي إنه أجر بدن سيو dadkaas ay badbaadiyeen dowladana ayagana sidoo kale hadday waanka galaan ayagana kheyr allah siiyo waxaa muhiim ah inaad dadkaaga u tirto horta taasaa muhiim ah caqliga geliya mar hore laga rabaa inay tanasulaan midkood tanasulo maxaa yeelay shacabkaagaad u tirtay baqid ma ahan ee shacabkaagaad u tirtay muhiim waxaa ah shacabka in loo tiro mar horena inay u turaan ay ahayd inay waxaanu dhan dhacaan wax fiican maan laakiin qadarta ilaahay ku dhaceen قولي يا قبني ما إذا ما شاء الله بإذن الله الكريم والله واقف الحصاك واقف الحمحاية للدقال ويلا كل انت ويلكم الله وحفي عن ما أهم الحمد لله كنجر الحمد لله ووحل فرحة وحير عن غضفر صم ما شاء الله والله هو فرحة ساك فرحة دي ولو ريقي عن كوينتا مقالة قرعية قبل كده الجدود kadib markii ay isaga baxeen goobihii ay joogeen xalay waqti dambe maleeshiyaadka hubeysan ee Ahl Sunna oo qayb ka mid ah muddadii uu dagaalku socday ay koox isugu dhiibeen ciidamada dowladda la wareegitaanka ciidanka ammaanka ee Gurceel ayaa yimid kadib markii kooxda Ahl Sunna ee Gurceel dagaal adag ay la galeen ciidamada ammaanka kaasi oo qasbayn ugu dambeyn uu yimaado wada hadal saacado badan qaatay oo ay ku lug lahaayeen mas'uuliyiin iyo ganacsato deegaanka ah oo qayb ahaan hubkii ku soo wareejiyay dowladda iyagoo dhufeysida ka saaray dhalinyaradii laga soo ururiyay miyiga ee furimaha ku jiray xaaladda magaalada ayaa haatan ah mid degan waxaana lagu dhex arkayaa dad aan badnayn kuwaasi oo xaaladda qiimeynaya maadaama dagaal qaatay muddo 4 maalmood ah uu ka dhacay magaalada kaasi oo khasaare xoog la geystay isla markaana wadooyinka magaalada ay weli yaalaan meydad aan la aasin Cusmaan Cali Huday taliyaha booliiska Gurceel oo ugu horeyn ka hadlay howlgalkan ayaa baaq u diray dad uu sheegay inay boobeen agabkii saldhigga yaalay ee loogu adeegayay dadweynaha ummadda islaamka oo dhan sunna jamaaca ah marka shakhsi wuxuu leeyahay ma ahan waa wax aan maaragtay magac tan qaasa laga leeyahay oo tan gaar lagu gaarayo haddana tan shakhsiyeed uu fishanayo waay mana aqbali doono insha Allah mar walbana waa u taaganahay in dadka noocaas ah aan iska difaacno ummadana aan ka badbaadino xafiiska dowladda cid walba oo kuyihiisa soo kashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay iyadana waxaan rajaynaynaa haddii alla idmo in aan la xisaabtami doono wixii ay dowladdu lahayd ninka qaadana waxa asagu jeebkiisa oo maaragtay jeebkiisa ay ka go'an waaye marka si sharciyana waa la xisaabtami doonaa waa jirta xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday laakiin waxaan rajaynaynaa haddii alla idmo inaan cid kasto oo hawsha sameeyo waxaan nagala shaqeynayaa shacabka macluumaad badanna waan ka haynaa iyagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan la xisaabtano maamulka iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa kormeeray goobaha la isku horfadhiyay marraba intaas inaan ka sii badiyo maxaa yeelay waxaan diidaa dadka qulubtooda ilaalinaa insha Allah biidnillaahi kariim عدد محاهد عدد وعصب تذكر بيسار لي ذكر لي يتقول لي قبنا إلهي إلهي وحن كبري إن إلهي رجل مذوق قعمها إلهي قعنه هذا إلهي ضد مصلحة جعل واي لما في عنا مصلحة ضد كان وضد ولالا وضد قرابة وضد إهرة وضد دين والبلا وها إن قعد سنة وعدسي الكل وكايدين درا إن قعنها إسجلسين وحن waxaa ay qorigan iyo istilkan aad ka baxdeen taas aan ku codsan dhammaantiinba kulligiin reer galmudug gacnaha inaad isqabsatiin aan jeclaa insha Allah guliga goobnimo idin rajayna insha Allah